السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا الواحد كسور دواتان وروحي دلك أنا كسور قاري ورك عاونا وحسي ودجرين ديكو أخرنا يعني وفاد مصالح يا محمد عبد الرحمن قضى بضى وركو قدور كران مدح وينا جمهورية دا مدن إسماعيل عمر قيلي أيا ساكا لغي لغي أوري إيدا بضى ديورة دها إلغو ما بعتري الحاج حسن وليد أبتدون gobolka ubax mashruuca raasiyan ayaa jamhuuriyadda jabuuti u soo rogelinaya inay ka qayb qaadato kana faa'iideysato dalxiiska dunida bismillaahir rahmaanir rahiim jamhuuriyadda jabuuti waxa maanta oo bisha janvier ay tahay 19 si rasmi ah uga bilaabay degmada biciidle dhismaha dhabada yuuradeed oo caalami ah oo loogu magacdaray aabihii qaranka alxaaj xasan guuleed abdidoon dhismaha dhabahan yuuradaha oo casri ah waxa loogu talagalay in uu qayb ahaan lagu dhoofiyo xamuulka marsooyinka faraha badan ee dhismayooga gacanta lagu hayo madaxweynaha jamhuuriyadda mudan ismaaciil cumar geelle ayaa saaka dhigay dhagaxii u horreeyay ee mashruucan oo ahaa mid meelka ka cadeynaya dadaalka ugu jiro hore umarinta kaalinta dalkeena uu kaga jiro ganacsiga degmada dhinac kale mashruucan waxa uu yahay mid dhalinta dalka shaqooyin fara badan u abuuraya kana mara kacaya hadafka madaxweynaha jamhuuriyadda oo ah in dalkeenu gaaro horo umar taam ah waxa muuqata in jamhuuriyadda jabuuti si aan hakal lahayn uga socdaan mashaariic fara badan oo horo umarinay dalkeena madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle ayaa saaka dhigay dhagaxii u horreeyay dhabada duyuuradeed oo caalami ah oo laga dhisayo biciidley oo ku dhow magaalada holhol ee gobolka calsabiix dhab ahaan waxaa loogu magacdaray aabihii qaranka alxaaji xasan guuleed abtidoon brasidoon geelle oo ay weheliso marwadiisa koowaad marwo khadre maxamuud xayd kolkii ay soo gaareen goobta lagu qabtay munaasibadda dhagaxdhigga waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey dadweynaha casajooga iyo binujooga oo aanu kala harin dhabaha diyaaradeed ee loogu magacdaray alxaaji xasan guuleed abtidoon waxa uu awoodi karaa in ay ka degaan diyaaradaha waaweyn ee qaada xamuulka waxaana dhulka uu ku fadhiyo u dhan yahay 24 kilometer oo isku soo wareeg ah oo ay ka mid yihiin laba waddo oo ah kuwa dayuuradaha ka kacaan oo dhererkoogu dhan yahay 4500 meter iyo 4200 meter waxaana dhismaha waxaana dhismahan dhabaha dayuuradda ee loogu magacdaray alxaaji xasan guuleed abtidoon iyo mid labaad oo laga dhisiyo degmada raasiyan ee gobolka ubax lacagta ku baxaysa ay dhan tahay 600 milyan oo dollar briefiga gobolka cali sabiix mudane maxamed waaberi casuubay oo khudbad ka jeediyey munaasabadda dhagax dhigidda dhabaha diyuuradaha ee lagu magacdaray aabihii qaranka alxaaji xasan guuleed abtidoon waxa uu hoosta ka xariiqay in dhabada iyo horumarku ay qayb weyn ka qaataan daryeelka sharafta dalkeenna naasir cumar ayaana soo turjumay khudbaddii briefiga ma aha uun in aan xusno ahamiyadda dhismayaasha wadooyinka gaadiidka kala duwan ee ay qayb ka yihiin horumarka dhaqaale ee dal iyo kor u qaadida nolol maalmeedka bulshada ee haddii la waayo amba ay tayo yeelan waayaan waxa ay caqabad weyn ku noqdaan kobaca dhaqaalaha mudane madaxweyne adiga oo hormood ka ah xukuumadda jamhuuriyadda jabuuti waxa ay ku howlan tahay barnaamijyada ballaaran oo dhismaha wadooyinka gaadiidka oo ka kooban 4 farsooyin iyo dhabada xadiidka maanta wixii ka dambeeya waxaa intaasi ku biiraya mashruuca dhismaha labada garoon diyaaradeed oo uu ka mid yahay kan maanta la dhagax dhigay ee degmada biciidley waxaana maalinta beri la dhagax dhigi doonaa garoonka diyaaradaha ee degmada raasiyan ee gobolka obox labadaasi garoon diyaaradeed waxa ay ku xidhnaan doonaan dekadaha dalkeena
waxaan aan si degdeg ah u dhaqaajin doonaa laba wadooyin oo loogu talagalay labadaas garoon. Dhismaha garoon diyaaradeedka ayaa la jaanqaadi doonaa habka casriga ah ee u shaqeeyaan garoonada caalamiga ah. waxaana xusid mudan in aan hoosta ka xariiqno in dalkeennu sida dalal fara badan oo dunida uu ku wanaagsan yahay dalxiiska ee waxaa loo baahan yahay in aan horumar ka gaadhno gaadiidka hawada. marka laysku geeyo gaadiidka kala duwan, haddii ay noqoto badda, dhulka, hawada, waxa ay dalkeenna u suuro gelinayaan in uu noqdo xundhuurta degmada geeska afrika amba qaarada. waxaa sidoo kale munaasabada dhagax dhigidda dhabbaha diyaaradaha ee lagu magacdaray aabihii qaranka alxaaji xasan guuleed qidoon khudbad ka jeediyey gudoomiyaha shirkadda shiinaha seseeg ee dhaqaajisay dhismaha labada dhabo diyaaradeed ee laga dhisayo bicidley oo ku dhow magaalada holhol ee gobolka cali sabiix iyo degmada raasiyaan ee gobolka ubuh waxa uu sheegay in ay noqon doonaan dhabo diyaaradeed heer caalami ah. maki cabdi ayaa inoo soo turjumtay hadalladii gudoomiyaha. waxa uu yidhi waxa aan uga mahadcelinayaa kasoo qaybgalka munaasabada dhagax dhigga ee dhismaha labada garoon dayuuradeed madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele, xubnaha xukuumadda, xildhibaanada golaha baarlamaanka, diblomaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kale ee kasoo qayb galay. goobtan waxaa loogu tala galay in dayuuraduhu ay ka duulaan kana soo degaan. gudoomiyuhu waxa uu hoosta ka xariiqay in booqashooyinkii kala duwanaa ee aan ku yimid dalka aan ku qancay fursadaha maalgashiga ee jamhuuriyadda jibuuti, gaar ahaan dhismayooga marsooyinka. taasina waxa ay u sahlaysaa, buu yidhi, jamhuuriyadda jibuuti in ay dowr muhiim ah ka qaadato horumarka ka socda dalalka degmada ee geeska afrika. dhismaha labadan garoon dayuuradeed ayaa, buu yidhi, hirgeli doona muddo 3 sano oo keliya, waxaana uu suuro gelinayaa, buu yidhi, in uu ballaadhiyo gaadiidka xagga hawada, miradhaliyana wax isweydaarsi xagga dalalka degmada iyo caalamka. gudoomiyuhu waxa uu sheegay in labadaasi garoon dayuuradeed uu awoodi karo in uu qaado 1.5 milyan oo qof in ay ka dhoofaan kana soo degaan. waxa kale uu abuuri doonaa, buu yidhi, shaqooyin lagu dhimayo camal la'aanta. ugu dambeyn gudoomiyuhu waxa uu uga mahadceliyey madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele iyo mas-uuliyiinta dalka fursadda ay siiyeen iyo kalsoonida buuxda ay ugu qabaan ee ku aadan hirgelinta dhismaha labadan garoon dayuureed ee aan ka dhisaayo bicidley iyo raasiyaan. wasiirka qalabaynta iyo gaadiidka mudane muuse axmed xasan oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa sheegay in mashaariicda fara badan ee dalkeena ka hirgalaya ay tilmaamayaan hore u marka xawliga ee ugu socdo dalkeennu. wariye naasir cumar ayaa inoo soo turjumay hadalladii wasiirka. aniga oo ka faa'iidaysanaya munaasabadan dhagaxa lagu dhigay dhismaha garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee alxaaji xasan guuleed abdidoon waxa uu ka turjumayaa biseelka dhaqaalaha ee dalkeenna. waxaa kale oo ka marakacaya siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele ee ku saabsan horumarinta mashaariicda waaweyn ee waxtarka u leh dalkeenna. maanta shucuurteedu aad ayay u sarraysaa, waayo waxaa la dhaqaajiyey mashruuc ballaaran oo qayb ka ah mashaariicda ka socda gobolka cali sabiix, haddii ay noqoto dhismaha dhabada xadiidka ee cusub, warshadaha iyo dhismaha wadooyinka. waxaa ii muuqata in siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda ay horumar gaarsiisay dhaqaalaha dalkeenna, taasu ay ka faa'iidaysteen dhammaan dadweynaha reer jabuuti. marwooyin iyo mudanayaal, nabad iyo horumarka waxa ay yihiin salka loo maro nolol wanaagsan. waxaana dalkeenna uu ku horumaray nabadda oo uu kaga gudbay caqabado horyaalay, waana la taaban karaa natiijooyinka wanaagsan ee ka dhashay nabadda dalkeenna. waxaana ka mid a dhismaha garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee alxaaji xasan guuleed abtidoon, maalgelinta xukuumadda iyo iskaashiga shiinaha ee mashruucaasi ballaaran waxa uu ka turjumayaa aragtida madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele. waxaana xusid mudan in garoonka caalamiga ay kasoo bixi doonto fursado shaqo oo fara badan, kaasoo ay ka faa'iidaysan doonaan dhalin fara badan. marwooyin iyo mudanayaal, waxaan hadalkayga kusoo gebagabeynayaa in aan ku dadaalno hirgelinta mashruucaasi, waxaana aan u mahadcelinayaa casajoogga iyo beniinjoogga sida wanaagsan ay inoo soo dhoweeyeen. sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa oo kale xukuumadda shiinaha oo mar kasta nala gara joogta horumarka dalkeenna. madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele oo munaasabadaasi ka hadlay waxa uu carabka ku adkeeyey kaalinta dhabbaha dayuuradaha cusub uu ka gelayo horumarka dalkeenna. waxaanu yidhi madaxweynaha sidata.
يا أضيبا كجب دي على السبيح يا نواحي قيدا سيجارة ايان جعلها هنا هذه سلامة أنك أهقا من هنا وفدي كسعد عاصمة دا ويبي دي إن أي إن كلاك قيب قلان دقح ديقا مطار كعصب هل كان لقى أنبقادي دونه هل كان لقى ديسي دونه لو دورت بعيد لي سبب بدن أو كحيران دول كسيدة ووسا ميسي يهي ايروبور كستيبا وحي أباهي يهي دول إيوه وحيال لقار كودو كحيران ديغان كحيران انتي شروطك كي بوحيي يا دقني بالي هلكن وحا شروط دا قول كي بوحيين بعلي بالا دورتي مسو قارن انا قيدت بعيد بعيد بجري جري دول كان لكن اباري بالرفعان ملينا يا ما قاعد روح بدل وي كل يبا مركا وحان ديكو شرفينا أما أنكو عزينين أي أبيه قرنك الحاج حسن قولي ذا ابتدون رحمه الله فضلك إلهي شكر جيسة أيان هالكاني ما أنت إسكو قلني مني وحا أن دي إسلينة كابياشا دقالها هدي لسكو حلوين هدي اللي يري وايو إن لو مالجلين لو دون ودنكو هرو مركيسو والعيفة يا تباتا هالكا كايما كرتا معايا لي وحويا لكما مارمان إن اسكوحي نادان إركا دولكا يبدو إن اسكوحي نادان حق جديد كماركا لأيو أدوكو مانتا ويسكو وضع حرمي waxna qareebay aan naga ma garanay alla naga ma reebine inagu inaan iska reebin baan nidi waxa aan deemaal gelin xoog leh oo lacag aad u farabadan oo akashanay dadka aan de asxaabta nahay ugu horeeyso dawladda shacabiga ee shiina ayada iyo si hagar laana oo garab staagtay iyada iyo waxa oo hawl ah oo arkaysan ee xadiidka ah iyo marsooyinka intaba iyada iyo maalgelinaysa iyada iyo na garab taagan noo muujisay walaalnimo aan ka weyn dad badan qaarkood waxa ay naga mudan yihiin sharaf iyo soo dhaweyn waxa ay naga mudan yihiin mahadnaq ballaaran ayay naga mudan yihiin aniga oo ku hadlaya shacabiga Jabuuti dhammaantiis waxaan doonayaa inaan hagaag ugu mahadnaqo dawladda walaalka nahay ee Shiina haddaba waxa aan oranayaa anigu hambalyo السجوج يا بني جوج ها قول لي بق دات كاني جا مقرد كنا وين صغيرة ايغين ورميشن عنا جيب النور دو ده هاي بان شالي كمقلي يقار كود قول لي بس دي ان دات كا دول كاني دقن عم باليو ايان سجدين اينا دردار النوحان لينا الى شادا كشاقيستا وشاقيا dalkii ni weeyaan inuu wanaagsanaado aeroportkaasi oo sidii loogu talagalay iyo waqtigii loogu talagalay uu dhamaado ayaa rajeynaya taasina dadka halkan degan ee ka shaqeyn doona ayay ku xirantahay iyo odayada ilaalinaya nabadda ilaalinaya xasiloonida ilaalinaya deganaanshaha ilaalinaya inay dadka shaqaalaha iyo shirkadda aan arrinka loo dhiibay aanay isku dhicin waxa aan rajaynaynaa in
دوان آن سونو اون دون هدی الیرا او آن اینی برکین دونو مرلباد ایروپور کانو دسن جمهوری جیبوتی هن نوراتو السلام علیکم و رحمت الله kadib markii uu madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele uu dhagax xadhigay dhabaha dayuurada ee Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon waxa isaga iyo masuuliyiinta kale ee halkaas joogtay ciid digeen goobta uu ka bilaabayo dhismaha dhabaha dayuurada ee cusub oo waxa uu 22 km koonfur galbeed ka xiga dhabaha dayuuradaha ee Xumbuli waxana loogu talagalay in ay ka dhoofaan dad tiradoodu ay dhan tahay مليون يابد يو بقلال كن او تن او حمول اه وحانا دولكا وكفرية ودين هاي لابي ايا افرتان كن او كيلومتر او اسكو سوريك اه كنا حنان دونا دبادا حديدكا ايو مرصد دور علي وجددا استراتيجية دقود اي قاديدكا اي كدن بيسا ايا اه ان اي كتوابتو دروفاها كردشي حاوليكا اي كسعدان هاولها دونيدا او دلبيا ان وحوال بلغوه الرئيسيو waxaan mitaal ahaan aanu soo qaadan karnaa maraakiibta xamuulka imika keenta Djibouti ayaa muddo 8 maalmood ah ka qaadata in ay ka soo wareegan dalka Koonfurta Afrika si dabadeedna u gaarsiyaan dalalka bartamaha iyo galbeedka Afrika ku yaala iyadoo suuragal ay tahay in xamuulkaasi oo laga qaado Djibouti diyaaradaha waaweyn in xamuulkaasi lagu keeni karo muddo 3 saacadood oo kaliya waana baahida noocaas oo kale ah dawladdeeda iyo dib u yareynteeda waxana keentay dhismaha dhabaha dayuuradaha cusub wareysi aan la yeelanay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu ka hadlay ahamiyadda dowliga ee mashruucan iyo kaalinta uu ka galayo horumarka dhaqaalaha ee u baahan isku xirka gaadiidka dhulka badda iyo hawada waxaan hadalladii madaxweynaha kamida alxamdulillah ilaahi mahdi wa sida aad sheegto hadeena saddexdaas isla socon badda iyo cirka iyo xadiidka aduuna isla socon dhaqaaluhu ma helayo wax baritaal yani hore u sida hore u qaada ma helay aduunku maanta waa degdeg waxa weeyaan yani kulli meelba meeshay adeeggeedu uu ka fiican yahay uu ka jadidsan yahay uu ka horumarsan yahay unbaa alaabta loo dirtaa uno yani sida daraadeed inaan joogsanno meeshii la nooga baahnaa Afrika la nooga baahnaa dadweynaha reer Biciidle ayaa sheegay in ay ka mabsuudeen dhagax dhiga dhabaha dayuuradaha ee cusub waxana ay sheegay in mashruucan uu kaalin wax ku ool yahay oo waxtar weyn u yeelanayo waxana hadaladoodi kamid ah sidatan aad loo ballaaran tahay maanta oon ka soo booqanay beecaday oon halkan imanay oon madaxweynayaga soo dhaweynayno shucuurteeda aad loo ballaaran tahay ma soo koobi karaay walaal shucuurteeda boqolkiiba boqol waana ku faraxsanahay dib madaxweyne inaan arkayno iyo wadanka diblomaasiyo meel sarsi maraya gaar ahaan region DC oo gobolkayga ku dhashay waxa weeyaan hawla aad iyo aad een maskaxdeeda ugu hareysa oo aan iloobi kareen een waxa kamida een maanta tan aan joogno oo aeroport international ah oo maadaama gobolkii ala sabixnahay ay cadeynayso in ay decentralization gi ina goboladii waliba maanta noo yaalay ala poro ay cadeynaysa horta heer Djibouti hadaan nahay aad baan ugu faraxsanahay aad baan u soo dhaweynaynaa ee casajoogi iyo banajoogi hadaan nahay dhalinyarteedii waxaan leenahay madaxweyne waad maadsan tahay maanta waan anoo dhalinyara oo 20 jira oo u joogay laboorka ugu horeeyay maadaama ay laboorradii hore naga horeeyeen Djibouti laakiin kani taariikhnu noo noqon doona wallahi waxaan ka reeban karaa inoo noqonaysa aqoon hadii aan eego fikradeyda laakiin hadalkiisana waan qoran doona ana taariikhnu ka reeban doona laakiin mudane madaxweyne waxa ku leenahay soo dhawow si fiican ku soo dhaweynayna hadii aan shacabka heer hoolo aan dhalinyarada aan baajeenki aan boodayaashi hadii aan nahay wallahi si fiican ma ku soo dhaweynayna madaxweyne fikradan waxa ku laaman ee anagu ka siyaabsanahay inta shaqaale ee halkan naga soo gali joorta dhaqaale amba ay hawlgalka aan sugi doonay fikradan naga soo gali doonta amba dakhalka naga soo gali doona halkan wallahi deebaadiyaha ugu yaraan ugu sokeyn amaag heli doonaan ayaa faa'iido in badan buu noo sameeyay waan ku mahadnaqnay waa nin idil oo ila indhaha noo kala qaaday oo fariida ilaahay noo daayaan leena minka yaan ka bilaabay Ismaaciil magciisi iyo muunadiisu na deeqday Ismaaciil barakaalow ba aanoo ka bilaabay boqorkii wadankow baahi waa naga reebtay oo barbaartaadi midaysay oo boorar baan noo furtay maata oo bilicda ku dul joogtay weligaa bukun
taasi way ga baadi iyo barakadi madaxweyne ee xadayaan ka bilaabiye anaga oo xulad u shidanna oo xaaba soo guranna ayaabaad keentay xadiid xumintaan cadaali ee xarakaadka ku joog waxaan ku horayoon haliyad kaaga dhagaayana salaam baa u horeeyse hor Ilaahay u qaado dadweynaha reer ubuuq ayaa isku diyaarinaya inay soo dhaweeyaan madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo bari si rasmi ah u dhagax dhigi doona dhismaha dhabad diyaaradeed oo caalami ah oo laga dhisaayo Koorcangaar iyo Raasiyan iyo xarun ballaaran oo dalxiisa dhabaha diroodaha cusub ee lagu magacdaray Alxaaji Axmed Diine Axmed oo ah geesi u halgamay gobnimadii dalka war intaasi ka badan waxa inoo soo diray wariye Khadir Cabdillaahi oo ku sugan gobolka Ubuuq madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo wafdiga uu horqacayba intaba waxana president Geelle uu maalinta bari ah halkan si rasmi ah uga dhaqaajin doonaa hawlaha dhismo ee madarka caalamiga ah ee degmada Raasiyan ee ka tirsan Koorhangaar oo 60 kilometir u jirta magaalada madaxda gobolka Ubuuq dhismaha madarkaasi waxaa lagu magacaabay madarka caalamiga ah ee Axmed Diine Axmed oo sida aan wada ognahay ahaa siyaasi rugucadaaya haliyay u soo halgamay xurriyadda dalka Allaha uu naxariistay Axmed Diine Axmed waxa uu geeriyooday sanadkii 2004 ismaha madarkan cusub waxa uu si hubaalaha iridaha ugu furaya gobolka Ubuuq fursado waaweyn oo mug weyn leh oo horumar oo taabanaya dadweynaha reer Ubuuq waxa xusid mudan in maalqabeen shiina ah lagu wado in dhawaan uu halkan ka bilaabo dhismaha xarumo dalxiis oo isku jira hoteelo iyo goobo loogu talagalay dadka dalxiiska waxaa sidoo kale gobolkan qorshaha ugu jira dhismaha wado daamur ah oo laga dhisayo inta u dhaxaysa magaalada madaxda Ubuuq iyo Koorhangaar waxaana loogu talagalay in ay dib yareyso isku socodka gaadiidka waxaa iyaguna jira mashaariic baaxad weyn leh oo ay ka mid yihiin dhismaha madarka maraakiibta lagu farsameeyo mashaariicda beeraha iyo kuwa kale dadweynaha gobolka Ubuuq iyo maamulka hoos yimaada prefecture-ka Ubuuq ee Koorhangaar waxa ay si weyn heegan ugu yihiin soo dhaweynayaan mashaariicdan oo waxtar weyn u leh bulshada gobolka Ubuuq ayaa dhan 5700 kilometir oo isku soo wareeg ah waxana Ilaahay ku manaystay xeebo ku haboon martigelinta dadka dalxiiska ah iyo khayraad baaxad leh oo xagga badda ah deegaanka Koorhangaar ayaa isaguna ka mid ah xeebaha la dhowro ee loo yaqaan Air Marine Protege waxana dhawaan laga bilaabayaa mashaariic tiro badan oo horumar ah oo midahooda iska leeyihiin dadweynaha Jabuuti gaar ahaan reer Ubuuq waxana mashaariicdaasi iyaguna ka faa'iideysan doonaa kalluumaysatada Koorhangaar oo iyagu ku nool waxa badda ay kala soo baxaan mas-uuliyiinta iyo bulshada rayidka ee Ubuuq waxa ay u taagan yihiin soo dhaweynta madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo wafdiga uu horkacayo intaba sidaasi waxaa sheegay gudoomiyaha maamul goboleedka Ubuuq Cali Xumad Xasan oo aan saaka xafiiskiisa ku wareysanay waxaana uu sheegay in dhammaan dadweynuhu sugayaan madaxweynaha jamhuuriyadda oo si rasmi ah u doorbiday in gobolkan uu ka dhaqaajiyo mashaariic mug weyn leh oo suuragelinaya horumar la taaban karo mashruuca dhabada dayuuradaha iyo xarunta dalxiiska ee Ubuuq iyo Raasiyan waxa aan wareys la yeelanayna wariye Khadir Cabdillaahi oo ku sugan gobolka Ubuuq Khadir habeen wanaagsan Khadir waxa uu ku sugan yahay gobolka Ubuuq waxana halkaasi laga bilaabi doonaa baritoole dhismaha dhagax dhigada dhismaha dhaba dayuuradeed iyo xarun dalxiis oo madaxweynuhu halkaasi ku gudoomin doono ama uu dhagax dhigi doono dhabada dayuuradaha Khadir oo habeen wanaagsan Fatima su'aasha ugu horeysa Khadir oo ku diina waxa ay tahay maxaa uu ku saabsan yahay mashruuca dhabada xadiid dhabada dayuuradaha ee laga dhisayo Ubuuq maxaa ku saabsan yahay Khadir mashruuca barito madaxweynaha jamhuuriyadda uu si rasmi ah u dhaqaajin doono waxa uu ku saabsan yahay dhismaha madar caalami ah waxaana madarkaasi lagu magacaabay madarka caalamiga ah Axmed Diine Axmed oo sidaan wada ognahay ahaa siyaasi rugcadaaya halyay ku
soo dagaalamay madaxbanaanida dalka ismaha madarkan cusub waxa uu si hubaal ah iridaha ugu furayaa fursado waaweyn oo mug leh oo horumar ah oo taabanaya dhammaan dadweynaha reer Jabuuti gaar ahaan dadweynaha reer Rubo waxa mashruucan barbar socdaa dhismaha xarumo dalxiis oo isugu jira hoteelo iyo goobo loogu talagalay dadka dalxiiska waxa iyaduna dheer marso loogu talagalay in ay ku soo xidhaan maraakiibta dalxiiska waxa sidoo kale jirta faadumooy dhismo waddo daamur ah oo laga dhisayo inta u dhaxaysa magaalada madaxda Ubax iyo Qoor Xangaar oo loogu talagalay inay dhib yareyso isku socodka gaadiidka dalkeena waxa Ilaahay ku manaystay xeebo ku haboon martigelinta ama soo dhaweynta dadka dalxiiska ah iyo khayraad baaxad leh oo ku jira badihiisa waxa faadumo ay xusid mudan in maanta madaxweynaha jamhuuriyadda mudan Ismaaciil Cumar Gelle uu si rasmi ah u dhagax dhigay garoonka diyaaradaha ee Alhaaji Xasan Guuleed ee degmada Biciidley Barina madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu dhagax dhigi doonaa madarka caalamiga ah ee Axmed Diini Axmed ee degmada Raasiyaan waa markii ugu horeysay ee laba mashruuc oo baaxadan leh laba maalmood oo isku xigta la dhaqaajiyo waxana dalkeena way u suuragelinayaan in uu kaan wanaagsan ka galo dhaqaalaha dunida gaar ahaan dalxiiska caalamiga ah si kooban hadii aan kugu sheego faadumooy degmada Raasiyaan waxa ay kulansatay ama ka hirgalay gaadiid xagga cirka ah badda iyo dhulka taasi oo suuragelinaysa in dalkeenu kasbado tiro fara badan oo dalxiis ah waa waji cusub oo qayb ka ah goobaha dalxiiska ee dalka haddana xambaarsan midhihiisa horumarineed kaasi wuxuu ahaa Khadar Cabdillaahi oo inoogu sugnaa gobolka Ubax oo inoogu soo dirayay dhaqaajinta dhabbada dayuuradaha ee laga dhaqaajinayo Barito wararka dalka ku soo laabanay Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Faades waxa ay maanta kala saxiixdeen laba heshiis oo lacag deyn ah heshiiskaasi waxaa dhinaca Jamhuuriyadda Jabuuti qalinka ugu duubay wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda mudane Ilyas Muuse Dawale dhinaca Faadeesna waxaa qalinka ku duubay la taliyaha xeer mudane Axmed Cabdul Xaafid labada heshiis waxay ku dhignaayeen ka ugu horeeya waxa uu ku saabsanaa lacag deyn lacag dhan 3 milyan oo dinar oo Kuwait ah oo u dhiganta milyar faranka Jabuuti 2 milyar oo faranka Jabuuti waxa loogu talagalay qalabaynta marsada tajoora kalabaadna waxa uu yahay 6 milyan oo u dhiganta 5.5 milyar oo faranka Jabuuti waxana loogu talagalay dhismaha kunguri munaasabada heshiiska oo ka qabsantay xafiiska wasaaradda dhaqaalaha iyo maaliyadda waxa uu joogay wasiirka gaadiidka qalabaynta mudane Muuse Axmed Xasan xogeyaha dowladeedka u qaabilsan guriyeynta Marwa Aamine Cabdi Aadan agaasimaha guud ee marsada Jabuuti mudane Saacad Cumar Geeli xafiis ka tirsan xafiisyada Jabuuti Telecom ayaa maanta dab u qabsaday hase yeeshee lama sheegin in wax khasaara xoogan uu soo food saaray waatan faallooyintaasi ka badan ayaa maanta qabsaday xafiis ka mid ah xafiisyada Jabuuti Telecom ee xarunta maamulka ee u dhow adeecada dabkan ayaa ka dhashay kilimatizer kadib markii xarkaha korontada kilimatizerkaasi ay isqabsadeen hase yeeshee lama sheegin khasaare la xadlay dhammaan shaqaalaha Jabuuti Telecom ayaa ku guuleystay in ay dhameeyaan dabkaasi waxaana isla markiiba soo gaaray wasiirka warfaafinta boosaha iyo warisgaarsiinta mudane Cali Xasan Bahdoon iyo wasiirka miisaaniyadda mudane Boode Axmed Roble wasiir Cali Xasan Bahdoon ayaa u mahadnaqay dhammaan shaqaalaha Jabuuti Telecom oo iyagu si hagar la'aan ugu tallaabsaday in ay dhameeyaan dabkaasi hadal gaaban warka ka jeediyay gaasimaha guud ee Jabuuti Telecom waxa uu sheegay in dabkani uu ka dhashay xarkaha kilimatizerka balse waxa isla markiiba dhameeyay guuri shaqaalaha Jabuuti Telecom khasaaraha qura ina soo gaaray ayaa ah kilimatizerka dabka uu ku dhashay booliska qaran ee dalka ayaa saaka ka muteystay sharaf safaaradda Almaan ee Jabuuti kolleel jaamac wacays oo ku magac dhay gubeetu ayaa la gudoonsiiyay bilad abaalgud ah oo ugu tolay danjiraha jarmalka Jabuuti u fadhiya ujeedada biladaasi ayaa ka turjumaysa howlaha iyo wada shaqaynta ay wadaagaan labada ciidan agaasimaha guud ee ciidamada booliska qaran kolonel Cabdillaahi Cabdi Faarax iyo taliyaha ciidamada ilaalada jamhuuriga kolonel Maxamed Jaamac iyo mas-uuliyiin saraakiil ah oo ka tirsan ciidamada booliska ayaa ka qayb qaatay munaasabadaasi
intaasi kadib kun lil jaamac wacays waxaa lagu tolay bilada la yiraahdo chevalier oo ugu tolay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka jarmalka intii lagu guda jiray munaasabadaasi khudbad uu danjiraha jarmalka u fadhiyay jabuuti uu jeediyay waxa uu yiri anigoo ah wakiilka ciidamada jarmalka ee jooga jabuuti waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato munaasabadan oo ah tu ay isku yimaadeen labada ciidan waxaan u mahadnaqayaa ciidamada booliska qaran ee jabuuti gaar ahaan kolonel jaamac wacays oo markasta iyo mar walba ku hawlan shaqo wanaag waxa kale oo cadeeyay danjiruhu in muddo iminka laga joogo ciidamada booliska qaran ee jabuuti ay gacan u fidiyeen ciidamada jarmalka oo ku saabsan barnaamijka qaran ee warfaafinta ay leeyihiin ciidamada booliska qaran ee jabuuti si ay ugu wada shaqeeyaan marwooyin milwaneel waxaa intaasi ku idin war wixii dalka caawa laga soo gaaray oo si wada jir ah inigu akhrinayna anigoo maxamed cabdiraxmaan iyo faadumo saalax waxaan u mahadnaqayaa dhammaan wariyeeshii igala qayb qaatay iyo farsamayaqaanadii intan saacadan oo kale dib u kulmi doono waxaan idinka tegnaa nabadgelyo iyo amaano allah.